jaamacadda New Generation Fariiq ee Burco ayaa habeenkii xalay ahaa tababar muddo 13 socon ayay u soo xidhay ardayda seniorka ee jaamacaddaasi, kuwaasi oo lagu tababaray qaabka ay shaqada u raasan karaan iyo sidoo kale suuqa shaqada. Tababarkani oo loogu magacdaray aqoonkaab ayaa waxaa bixinayay macalin Boqore Cali Sheikh Cumar. Xidhitaanka tababarkaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda New Generation, macalimiinta iyo sidoo kale ardaydii tababarkaasi loo soo xidhay. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation Fariiq ee Burco, Cabdi Fataax Aadan Muuse, macalin Maxamed Suudi iyo sidoo kale Boqore Cali Sheikh Cumar oo tababarkaasi bixinaya ayaa ka hadlay ujeeddada ay jaamacaddu ka lahayd in sare loo qaado xirfadda ardaydani. Kulankan aan caawa ku soo gabagabanayno tababarkii socday muddadii 13 ugu dambeysay ee jaamacaddu ugu talagashay inay kor ugu qaado tayada ardayda, skillskooda iyo xirfadahooda shaqo. Soo kale ugu talagashay jaamacaddu in bal hadhow toola ardaygu markuu qalin jabiyo jaamacadda si aan u jahwareerin suuqa markuu tago, kor u qaado tayada shaqada qaabku ku hanan karo iyo applicationyadii shaqada uu ku hanan karayay, taasoo suuragal ka dhigaysa in ardaygu si fudud ugu guuleysto shaqada la soo hayargareeyo. Soo kale jaamacaddu waxay ugu talagashay inay ardayda siiso xirfado kala duwan kuwaasoo kor ugu qaadayso tayadooda waxbarasho ta gudaha iyo ta dabadaba. Sidoo kale insha allahu tacaala jaamacaddu waxay qabanqaabin doontaa kulamo ballaadhan oo intan ka ballaadhan kuwaasoo ugu talagalay inaanu ka dhisna ardayda dhinaca xirfadaha iyo skillska, tababaro fara badan insha allahu tacaala aanu siin doono haddii ilaahay ka dhigo. In xirfadoon ay ogaatay in ardayda fresh graduate-ka amaba kuwa senior-iskii ay wax badan caqabadi ka haysato dariiqa shaqa raadinta. Taasi looga hortago loo yareeyana waxaa ay bilowday program job hunting skills oo aad u ballaadhan runtii oo very standard ah oo loogu talagalay inay ardaydu qaataan ay ka faa'iidaystaan. Taasana keentay in jaamacadda New Generation ay ka mid noqdaan jaamacadaha aadka u xiiseeyay ee ardaydoodu ay ka faa'iidaysteen. Runtii jaamacado badan oo Burco ku yaalana way ka faa'iidaysteen, qaar kalena waitlistiga ku jiraan. Anagu ka daali mayno, waan sii wadi doonaa hadduu ilaaha programyadan ilaa xad intaanu ka gaadhayno inaan caawino ardayda. Programka ay qaateen imika dhammaysteen waa package 1. Waxay qaateen job hunting skills-ka oo ay ka mid tahay networking-ka, communication skills-ka, conference-ka, CV writing-ka, interview-ga iyo 100 cishe ugu horeeya shaqada ay helaan oo la baro probation period-ka, sida loo shaqeeyo, qaabka loo shaqeeyo. Intaasaan imiga barnay, waanan u sii wadeynaa package 2 hadduu ilaahay idhaahdo. Qaar ka mid ah ardayda iyagu ka faa'iidaystay tababarkaasi ayaa uga mahadnaqay tababaraha iyo sidoo kale maamulka jaamacadda New Generation dhiirigelinta iyo tayeynta ay la barbar taagan yihiin. Soo xidhanaa barnaamijka noo socday 3 cishe ugu dambeeyey oo maxaa tala loo qabanayay ardayda seniorka jaamacadda New Generation, maxaa tala wuxuu ku saabsanaa sida maxaa tala markaad jaamacadda ka qalin jabisid sida wajihi lahayd real marketing wax la dhaho ama arrinta dhabta ama ee suuqa taala. Maxaa tala sida taasi noogu fudaato macalin Boqore oo ah macalinkii noo waday 3 cishe ugu dambeeyey training-kan laa khayra siiyey, wuxuuna baray waxyaaba maxaa tala inaga saacidayay inaan suuqa wajahno marka after graduation. Waxyaabaha aanu ka faa'iidaysano waxaa ka mid ahaa job hunting wax la dhaho, sideebaad u maxay tala shaqo u raadsanaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wax la dhaho communication skills, sideebaad maxay tala u sameynaa iyad la xidhiidhisaa dadka la xidhiidhisa, sideebaad u la xidhiidhisaa. Sidoo kale networking, waxay dadka aad u baahan tahay maxay tala inay kaa caawiyaan maxay tala halkan aad u socotay. Sidoo kale wuxuuna baray maxay tala sideebaad maxay tala ku gaari kartaa hamigaaga ama halkaa waye fulsaab waxa weeye programkan maanta waa soo dhaweynaya marka qoraysa, oo program aad u fiican magaraas xirfad kaab oo program raanti de ka dhinaa wadanka ka dhinaa oo marka imka la soo gaarsiyo ardayda magaraas waxa weeye si uu uga caawiyo maadaama academic yihiin marka ay baxaan sida uu uga caawiyo magaraaysa waxa weeye waxay dhugta qaban. Ardaydana waxaan leeyahay wixii aad barateen iyay ku koobnaanin intan imka halka laga sheegay uun waa inaad review badan ku samaysaan oo aad ka faa'iidaysataan. Maamulka jaamacaddana waxaan leeyahay waxa arrimo badan oo kuwaasoo kale ah sida ardayda ugu soo diyaarin lahaydeen weliba kuwa imika baxaya ama waqti siniyaarka ah iyadana halkaa ka sii wada maan idin leeyahay hawshaas halkeedaa ka socota. Shaafiici Maxamed Ibraahim, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.